السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعن بتاليل ولا ليال وحان ربع أرن قصب وهذا قبضي أن شلي إذن كشيكيني وهاملتون كودي باتاي سنيد أيا ور قصب ليغسو غارسي قبضي هاملتون نكو كودي باي قبضا نكو مركو دوكو دل دلايو ديسايبل أيا دي كدقي لعاكتا هذا waxaa lay sheegay hadda inuu naakala u yar guursaday waxaa lay sheegay already naagta laba cunug inay hayso waxaa lay sheegay hamilton ay la degantay naagta waxay ka timid ayaduna ila tariyaayada hooyadeeda waxaa lay sheegay in 20,000 gaari ah inay wadato suv honda naagta oo lacagta midan disabled ka ah in loogu ugu gaday uu reerka ka tabcayo ka abuuray naagta kale waxaa la sheegay gabadha hadda inay uur leedahay waxaa la sheegay ilkeeda dhan inuu wali kastandeysa geynin oo ay jajaban yihiin waxaa la sheegay maalin dhaweyd naagtu la guursaday oo yaroo raadinaysa guriga intay ugu timid gabadhu inay ku tiri maxaa ninkayga iyo gurigayga ka soo raadisay inay hooyadeed ku soo dirtay naagtu guursaday hooyadeed gabadhii waalnayd gabadhii xanuunsaneyd guriga ugu timid oo xaamilo ah oo ay dishay oo dhirbaaxday wejiga ka dhirbaaxday ayaa la ii sheegay waxa weeyaan gabadha xaaladeedu very danger bay ku jirtaa ma wanaagsana waxaa la ii sheegaya hadda meelaha in caawo meelaha la ururdayo videogan uu arkay oo gurina nadiifinayo laakiin i need more than clean house gabadhaas she need gabadhaas she need someone who risk you her lifekeeda iyo lifeka ilmaheeda waa very danger waxaan halka kala hadlayaa somali community in ontario especially in toronto in hamilton meesha arrintu ka dhacayso waa hamilton waa xaafada la yiraahdo hoxon maxaa la yiraahdaa hoxon qof kasta wuu fahmaya gabadhaa qofka ay tahay gabadhaa waa guriga jaadka lagu gado kamarada lagu cabo oo caruurta iyo reerka fara badanay joogaan reerka warkooda aniga alberto iigu yimid intaasoo gabdhood baa soo wacdo ii sheegtay ma ogeyn anigu warna kama haynin gabadhaa waqtiga luqad ma garanayso dawada waalida qaadanaysa ayoo la siiyey waxaa la sheegayaa misasaga ontario in balaayo looga soo sameeyey si disabilityga loo geliyo disability manibu ninkaa ku qaataa again gabadhaa guri sariireeda dhiqlaa ku jira madaxeeda injirbaa ku jirta naag baa haddana lala guurs naagta maba aan maqal shalay qofkiiisoo dadkiiisoo sheegay hadday gabdho kale isoo waceen oo isoo sheegeen oo fideogii shala arkeen naag buu la guursaday laba cunug bay u haysaa naagtuu la guursaday hooyadeed baa u timid intay naagtoo raadinaysaa waa naag yar u timid oy tiri ninkayga maxaad ka rabtaa gabadhii malaha dawadi baa ka yaraata waxbay soo yara fahamtay naa maxaad ninkayga iyo gurigayga ka rabtaa hooyadeed intay usoo dirtay hooyadeed inay dhirbaaxday oy guriga ugu timid ayaa la ii sheegay gabadha waxaa la ii sheegay ilkeeda dhan inay jajabsan yihiin oo aanu dantiista geynin waayo qamragadista iyo naagtiisii afaarisa jaa naag kaluu guursaday oo biisi ku yah oo reer kaluu samaystay waxaa la ii sheegay hadda inay uur leedahay iyadu waa business ilmay u dhashaa jaali benefitku inuu ugu korro disability manina uu ku qaastaa i think cunugii tobnaad inay sido laba qoloo koray kula xaraysnayd hadda waxaa lii sheegaya fideoguna arkay qaybta hoose inuu nadiifinay thatis not the solution already naag buu la qabaa shes driving 20,000 honda gaarigeeda s u v haddaa la iisoo sheegay naagtu already uu la guursado disabilityga iyadoo u geliyay lacagteeda ku guursaday gaari hondaay magaalada ku wadataa hooyadeed baa joogta oo u timid oo gabadha dhirabaaxday maskiintan laakiin ilaahay bay leedahay ilaahay bay leedahay annagoo haweenka soomaaliyeeda oo ka soo horeynana waan u joognaa waxaan la hadlayaa halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo gabadha ehelkeeda ah qof kasta oo ninka ehelkiisa ah somali community hamilton somali community in ontario or specially torono cid kasta oo ehliyad u ah waxaan kaloo halkan message uga dirayaa ontario somali woman right gabar soomaaliyeed ayaa under our watch lagu abiyuusayaa
دواء لغو قرية أن لغة قراني إنه نلتا سكايتر لغة يلي إرمات الإن لسبايا ستا نسا ساقة إنتا لغة تغي بلاك ماتيك إيا سيغر لغة سوسمي إلكا هدا واكا داتين أوربايلا داي ساقال حنوك باي لبا دبقو كرا كلا لبقو كلا كلا كوري قيادة هاوس كاد دولة دوكي رئيسي كلا حران تاي حوصنا حدا والا نديفين أيبا اللي بير وان نايت كلاب قمرادا إيا چاتك إيا سيغارك نيما كوتنا كو حبان عرورتا والا كفسا إساقو قمرو عبا چات بوحنا برايو دم بوحنا gabadha waa la kufsan karaa caruurteeda waa la kufsan karaa ja bis iyadu waa digaagadii ukunta dhalaysay naag kale uu guursaday oo laba cunug u haysa naagtii hooyadeed uu guursaday baa u timid oo maalmood iyadoo xamilaal baa ukuntay usoo garaacday naagtii bay tiri aawayar naaninkay maxaa ka rabtaa ma garat ninkaygii gurigayga maxaa ka rabtaa hooyadeed bay usoo dirtay gabadhii indhaha bartooda fujisay this is happening Hamilton Ontario Canada I don't know. Now, dumarkiina noogu soo horeeyay, dumarkiina waaweyn, dumarka Soomaaliyad oo wax bartay, waxaad ku nooshiin Ontario most of you. Waxaan idin kala soo hadlayaa idmatoon. Please, gabadha ha loo gurmado. Aniga I can make a one call. Haddeer Google intaan tago. Children, women right, maxay ahaytay Ontario Hamilton. Children Aid Society Hamilton Ontario. I can make. Ani laakiin meesha ma joogi. Wal isoo sheegaya arinta arinta hadii community ahaan lagu solve garayn karo ha lagu solve garay I can imagine iyadoo ur loo sagal cunugaysato Canada joogto disability intuu lacag ku qaadanayo hooyadeed iyo aabeed raadinayaan aanu xitaa telefoon una la hadal siinaynin I can imagine ilka inay ka jajabeen oo naakal SUV 20,000 ay wadato la guursaday I can imagine habeen bay tahay marrabin ina sameeyo waaba seexan rabi hadda markii la ii soo sheegay dhiigga igu kacay I can imagine this happening in Canada I don't have idea where this guy lives where does he think I think his mind is in Somalia and his body is in Canada no one ever tell him the reality in this country the women right the children right Two wives in Canada, and one of them is a mental, like a digag, producing ilmo, la aglu ku qaatiya mental disability ba lagu qaadanaya, the other one driving 20,000 vehicle. Can imagine how other women, miskin saan ugu samay karta. I don't know what is wrong. People come from Eritrea. A woman is come from Eritrea. Or a people from Bulahaw. They don't care each other. Ma unahan dadka, isku ma nahan. That is Sickness. I don't have idea. I can't believe what I'm hearing. I can't believe. Please, please. Gabdaha Somaliyeed oo ku nool Hamilton, Ontario, Canada. Gabdaha ku nool Toronto. Please, caawiya gabadhaas. Waa walaashiina. Familygaas caawiya. Before it's too late. gabadha ilkaha dhan waa ka jajaban yihiin baa la yidhi he never took her to the dentist weligiisa dhakhtar ma geynin dentista ma geynin uur bay leedahaa la yidhi shilimada yaro ayadii caruurteeda la siiya ninkaa ma shaqeeyo jaad iyo qaad iyo balaayo gadaa naa kaluu qabaa jaa laba cunug wiilee gabar bay u haysaa 20,000 SUV reer ay wadataa ilaahay kama uu baqayo cuquba kama uu baqayo hooyada wuxuu sidaa u gelayaa waa hooyadii urugii tobnaad sido waxa ula guursanayo raallida ku cuna waa hooyo waa gabar soomaaliyeed hooyadii dhashay baa joogto oo tan silici ku haya arkaysa raalli ku ah bikaas waxaa la wuxuunta ka soo shaqeeya ayuu u geeya probably naagtaa sadada ayaa bidda guursatay I believe labadaba sidiisa inay balwad leeyihiin they're not a normal people they don't have no moral ethic I can't believe إن لغو فير سنة يوحاني دعيان I can't believe please please أرنتا سومالي كوميونيتي هاملتون وحكا قبطة وحكا سنية the women in Ontario قبطة دبان عاوية عرور با ميشي تشوكتو it's not gonna be easy مركي government تيجا انفلاب كرايسو please وايدن بريايا قبر كستو او قربة تشوكتو ميت ميل والبا تشوكتاينا سلا ايان لغو جلي دوايان لغو سين
يان لغو سلعن قوبنا ها آنينين اسكوتاش حدا داركتا بلاني كوي لغو سوا وضا بناكا كي استاك ماانو تزعونا وو دي لأي بعد مخلي دونتينو نفتو كتشل Can't believe what I'm hearing. You know what? If I don't hear any change in this week, I have to do something. I have to. This gives me a nightmare. I cannot believe this happening. And there is a Somali. Ayada ma hadlayso. She's mentally not stable. Ilmeedu badu ka garaa aya ma hadli karaan. Naa kale. Yelebe unugo kale. Agari labatan 20,000 ku socot. Gari labatan kun dollar ku socot. They all same people. Hooyo Soomaaliyeed. Ayaanika gabar saa u galay gabadheeda ku darayso seenis. Can you imagine sharaf darradeeda? Yeah? Hooyo Soomaaliyeed. Ayaa gabar waalana xamilooy ninkeedii iyo shilinkeedii ka qeen aan ayada lagu gurayo dirbaaxaysa inta u timaado. Asagana raali buu ka yahay. I can't believe. You know who I am? Sifi Ambadi Garanisa. Please, stop the abuse. Stop the women abuse. Stop the children abuse. You cannot have two wives in Canada. You used to do that in back home, not here. This is not illiterate, this is not Somali. This is Canada. You cannot take her child benefit and her disability money and to make another family, to build another family, and to buy younger women. That's not how Canada works. You know who you are. Do something. You're in a big mess. You're in a big mess. You're in a big mess. If you're in a big mess, I think you forget Rio. Your religion in North Ibrahim. I think you forget that. Before it's too late. Your dentist again. You're going to get hurt. You're going to get hurt. You're going to get hurt. حكتها ذكر أنت كسر. دو ذا تشوتش نيس إن تشوتش. Sooner or later, your biggest trouble in your life. It worked to you a couple years. It's not going to work for you anymore. Thank you very much. هويوين كسوماليات. إسكا إلاليات بكايو إذا كدو. قبل داريو انتريو. قبل داو قرم ذا. حيشوك تحافة ده هيكسن. قبل دارنا ويقرانا يان. نكا چاتك قدا هدي لا يرادو قرقيس چاتك يو. قمرا دلو عبوالي دنبيني يا بليس. Somali community arinta wax ka qabta hadhowti inta la isdaba oror dilha oo ilma la qaatay kana la yiri kaas ilmaha adaan baa u dhaama gabadha qof kasto kala u dhaama gabadha she's at risk she's pregnant ilkeeda dhan waa burbursan yihiin dentist afriig oo dadku ku caawinaya dawladdu ku caawinaysa kaarka ku tagilay can imagine naakala la gursaday time yadan iyo waaya mana rabo naakala gursay wiil gabar bay waysa 20,000 SUV bay wada intay gurigeed ugu timtay ku dilaysa كان المات حداد يسوى ذا وعيسين ود ليدين وحفي عن بعض سميس والله توكتي وهي أيضا حقوق السميني يدا دينا لقى دقرنا يدي كا قرنيسي حدي يدا لوالي يدي كا مير خفتي كرب لسات كبا اسم الإيرا إلهي كبقى قفا كبقين طين كينا دي منيس That's not fair That's not fair Please Stop the abuse Stop the women abuse. Stop the children abuse. I can't imagine this happening. We all hear it and watch. You get that video, probably we are getting that. Naakta kale iyo bilada kale oo samaysatana iska helma. Gabadha. Hadaadan u baahanay fur. Dawladda Kanada ay joogtaa ta karkareeyso. Shaqaalo qabanaysa ayada iyo caruurtooda. And don't ever think inaad ilmeeda ka qaadanayso. Never think. I'm gonna fly and come there. And me and you, we will talk and make my calls. If the community doesn't do something, if your community doesn't do anything, it's not fair. I can't believe what I'm here. I'm a woman. I've been abused. I've been gunned down. I've been beaten up. I've been a lot. I'm separated from my children. I'm not allowing any woman that to happen again. Where can I support? That's not how it is. You know, shame on you. Like the gabada wala nikeda. Sas u wala usin iya gursa tey. Nike sas u gala yo. Shame on you. Adu basar qamat kalata. Hoya da somaliya da gabada yada kudara iso. Shilin ka fir na iso. Wahan no aase. Shame on you. Qas alik. Maga anam melder.
No wonder why. No wonder why people are doing what they do to you guys. No wonder. Sorry. Assalamu alaikum.